وعام بليو يبقاتين على كانوا سيمرين أول بعد مملكة جمهورية الصومالية مدحوين عبد الله فرماشو هجامين أيو قلها برلمانكا وسيردة مدحوينها تليا ياشا عيدا مضى دمبا وحنو ذلينا هاي سمكو عيدا قف ولوبا حلكا ذي سيد وصومالي باكو ديبتي واجبات كاغا يجيتو سعودك الصومالي سعري تيدي سيد متقدسة او مدني معه وين هذا قش غيسا هل كذا إسك هذا كذا نسبه إنك لا خوف كي ترسق له عن لي مادة يقوم يسيج عيل يلا هذا شو وحويا هل كشعب قوادي جيا والله سنقص حين كرسي قونا فديين من بلي هذا الله بعد وحنولنا إمام الكي يجا ولا الله يجا هركيسا نكسيران يو برساب كقبل كسومالي لين شكتا وحنولنا هاي كاكا غيب قلمت نبدا سوماليا سومالي كلا تكتم عقلين هدان كو هدلي قبل كلا سعانوت برتبيه سان كهدليا وحيغان كيسان كم هاي odayaasho hoggaanka iyo talada lahaabaan kamid ay ka soo jeeda dadkan beeri qaatayaasha iska yaacay xilka ka soo toonanaya ee gacmaha ku hoorsanaya dulbahanta uma taliyaan dulbahanta waa ka jirid culus yahay dad soo jireena baa noo taliya dad cadeeba dhalinyarada aqoonyahanada odayaasha culimaaudiinka garaadada dhammaan afkoodii anaa ku hadlayaa fayeenka gobolka lascaanood baan ahay waxaan ku leeyahay adeer uu adigoo mahadsan muqadisnimo weeye soomaali soomaalinimada kiiniya iyo etoobiya ay gumaysato ama caalamka ku xidhxidhan baanu xoraynaynaa halgandheer baanu ku jirnaa kama dhammaanayno halgankii daraawiishtu weli waa socdaa soomaaliilaanu israacayno shanta soomaaliya xitaa jabuuti aanu ku soo darno wallaan arga halkan uga fadhiisanayn ma fadhiisanayno waxaanu leenahay muqdisho tag madaxweyne soomaaliyeed isu sharax waa ku dooranaynaa fekerkaaga mawjad sare ka feker googoosiga ka daa dalka qaybsami mayno ma kala maaranno qof waliba qof buu ku tiirsan yahay odayga cali khaliifa waxaanu leenahay in maamulka hargeysa jooga adeer siyaasaddii meel khaldan bay kula gashay aqoonyahan bay adahay waxa weeye waxaanu leenahay sidaa dhulbaxta kuma matashid waxaanu leenahay ka taraasul baa warbaad lahayd ra-iisul wasaare soomaaliyeed baa soo noqotay mutacallim baa tahay adeer dowlad goboleed diyaar uma nihin soomaali weyn baanu halkan ugu jirnaa muqdisho tag dowladda farmaajo ka qayb gal madaxweyne isu sharax war qofkii waxa how xil doono sharaf leh oo muqadis ah sato gobol baan goosanaya waa hambalyo waa ciidka ciidkiisa barwaaqa waa soomaaliya midowda waa halkii aynu doonaynay geedi socodka in shabaalkeed aanu saarannahay farmaajo wuxuu tubtag cagta la helay waddadii soomaalinimo lagu soo celin lahaa waxa weeyaan xorriya ninkaya ha guursado hadduu halkaa ka wado afar doorasho baanu kursiga ku dhiibaynaa oo inay igoogyahay waana kugu dhaaranaye haddaad soomaalinimadii wasiirkaaga iyo taliyaha ciidanka iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo baarlamaankaaga ay ku shaqeeyaan waddada geedi socodka soomaaliya oo la mid ah afar doorasho ku bishaarayso sida odayga inac geelle oo jabuuti iska qabsaday marbaad haddii abayd maayo kursiga barhin ku cuncunaysaa sidaa ku bishaarayso malkamowd baa kaa qaada xabar baynu isugu imanaynaa waa ku salaamayaa madaxweyne soomaaliya hambaliyo hambaliyo.